saaka oo taariikhdu tahay 17 saacadu markay ahayd 10:00 ciidamada ammaanku waxay ka shaqeeyeen baabuur magaalada dhex maraya waa soo daba galeen dagaalqabahaas waa tuhmay ciidanku inay daba socdaan wuxuuna bilaabay rasaas waa loo jawaabay 3 nin baa saarnaa oo 2 dareeska ciidamada ku soo labisteen ninna uu darawal ahaa oo dhar cadda waxaa haleeshay rasaastii ciidankii u jawaabayay ninkii darawalka ahaa 2 kalena baabuurkii ka boodana waa carareen maadaama baabuurka shaki laga qabay waxaa ugu haray baabuurkii ciidankiina waxay dabagaleen 2 nin oo cararay farsamayaqaanadii ciidanka ee loogu talagalay inay furfuraan walxaha qarxa ee ku jiray goobta ayaa waxaa haleelay shilkii ay ugu soo talagaleen magaalada Muqdisho inay ku waxyeeleeyaan sharaf bay noo tahay ciidanka amniga iyagoo waajibaadkooda gudanayo shacbigooda u adeegaya inay nagaga shahiidaan goobta aan taagannahay waxaa ku shahiidayna 2 booliiska ah iyo 1 nabad sugid ah khasaaraha waa la soo koobay booliiska iyagoo digniin qaba iyo hay-adda niisa ciidankeedu xaafadaha oo dhan markii intii aanay baarista gaariga ku dhaqaaqin ayay ka saareen wixii bani aadam ahaa ee dad ahaa ee ku noolaa waxaanu tacsiyeynayaa qoysaskii iyo ciidamada ay ka baxeen halyeeyadaas ku shahiiday waajibaadkooda haddii aanay saaka goobtan ku shahiidinna khasaaruhu intaa waa ka badnaan lahaa waxay ku soo talagaleen inay xusuuqaan shacbiga soomaaliyeed shacbiga waxaan weydiisanaynaa in ay dheg iyo ilba noo noqdaan gacanna nagu siiyaan iyaga badbaadadooda waa mahadsantihin.